السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داوديال ميلكستو أن نقد داونا إنسان كسر وهذا برنامج كبرنيجا وساعدها نقلات كلا سعوتان كلا سنتي في حربتي سمجال هذا لندن برنامج كمانتا وعنكوف لقيدونا الربيع قدم بي لنا دولة فدرال كهي الصومالي يوليب بودلان خلافات كتاجن الرماها سياسة دا الصومالي دا يوضع شقين تكذا حيسمى ملقبلات يدا يدولة فدرال كهي الصومالي وحيابي كاني شركي loo balansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee fashilmay ee u dhaxay madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sareysay iyo kuwa maamul goboleedyada arrimaha la xiriira cabashooyinka dadka shacabka ah ee degan qaybo kamid ah xorooyinkii iyo goobihii dawladda ee dawladda ay ku amartay in laga baxo isla markaana muran aad u xoogan arintaas oo ka dhashay iyo sidoo kale Puntland oo xabsiga u taxaabtay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka kuwaasi oo taageeray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qodobadaas ayaan maanta barnaamijkeena ku falaqay doona waxa falaqaynaya injineer Axmed Warsame oo Abdudoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka injineer soo dhawow aad ma tsadda Maxamed waa ku salaamaya salaam diirano kaliya laaba adiga iyo tiimka waa tahay aad yaadan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga bal marka ugu horeysa hadii aan ku hormarno الخلاف كده هي دولة فدرالية الصومالية بوتلان مدحونا دولة فدرالية الصومالية قرال أو صوص صاري أو مرتيد ها وح وجهلي وده شقين الدولة فدرالية الصومالية ما مرقبلة ده سجارة وح وحسي بوتلان وحياة بدن أيو كهلي مركا بل محو مقدا قرال كاسي مدحوناها أو صوص صاري لحري الخلافاتك runtii qoraal kaas qoraal aad iyo aad muhiim u ah way markii dhinaca hukuumadda laga eego in madaxweynuhu unbaaq u dirayo Puntland inuu mataqaana wax colaada oo reer Puntland iyo dawladda federaalka dhaxay aanay jirin xagga dawladda federaalka marka laga eego in mataqaana la doonayo in khilaafaadka jira soo jiitamay in muddaaba la dhamaystiro wada hadal iyo wada xaajo lagu dhamaystiro kulli fariin cad oo arrimahaas ku saabsanaya ahayd waa tahay marka macnaheedu ma waxa ay noqonaysaa in Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynuhu uu khilaafka ka dhaxeeya bulshada fahamsiinayo oo leeyahay dhinaca dawladda kama socday waxa uu ka socdaa dhinaca Puntland runtii horta waxa cad khilaafka inuu yahay khilaaf shakhsiyan ah in mataqaana dagaalku uu ka dhex kacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Saciid Deni hogaamiyaha Puntland in ma garanaysaa laakiin uu Deni ku guulaystay inuu dadkiisa ka dhaadhiciyo dagaalku inaanu ahayn oo keli ah mid asaga iyo Xasan Sheekh ka dhexeeye uu yahay dagaal guud ahaan reer Puntland inuu isku soo dubay inay taageero fiican hataa uu ka helay in reer Puntland waxa alla wixii qayb ka mid ah aan iraahdo booda ah reer Puntland qayb ka mid ah ay maartay ku doofayleen Saciid Deni runtii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud asagu waa ka duwanyahay sideedana arrintan hadba waxay ku xiran tahay halka aad ka istaagto marka aad xagga Puntland ka istaagtana aragti baa jirta marka dawladda federaalka aad ka istaagtana aragti baa jirta waxa weeye xagga federaalku إن أسعرتها رؤيتها أغن شخصية ديسن أنا يهين أغن متقنا دولة فدرالية يغير بوتلان كنا حيسا ولكلا صار يو شعب كي حكومة إن عبوتلان لكن أغن تسوى كدوتها وحين شجعت بوتلان إن يبدون يسو إن فدرالية سجب بحضو دولة مدح بنان سياسته مدح بنان مغاله مدح بنان إن نقطة أي كل واقعي سعيدنا كل واقعي maamulku ku dhawaaqay ay doonayaan mataqaana sidii Soomaaliland oo kale inay awda u jiraan dawladda federaalka waa tahay marka in Puntland ay leedahay waxaan xiriirka u jiraynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay hala ilaaliyo midnimada iyo wada jirka hana la kala saaro khilaafka dawladda dhaxdeeda iyo maamulada u dhaxeeya iyo jiritaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo hadalka madaxweynaha uu ku jirtay maxaa lagu fasiri karaa runtii waxa lagu horta waa inaan mid la fahmaa horta Puntland waxay qaadan dariiq aad iyo aad khatar u ah طريقة أي بنتنا هذا صارت هاي وحقتركوا يهاي من بلد الصومالية وحقتركوا يهاي وذا الشركة كدي مركي أي إثيوبيا عادين مثلا هذا بنتلان حرير للصميين أيقو تصيّة علاض إني هل كان كنشرتو والصومالية أي سقيب كاهين هشيسيان لصيحان النوقة صعيليين أيضا نركيني سعيداني أو حقاسيو إمارات كعربت أسي الصعدة أنه أتشيرني شركة هذا أقول بيي مارت باشا عالم كأيلي يشين ودن كنيروبيا إنكستو شركاس أي كسو قوبينو ليري واحد أرمها الصومالية دولة الفدرالية يعدينك إن تصاح للصاب بالغوا أنت بدلا واحد سوديسي إن أي تراضى أنه غيب كمنهن فدرال كان واحد من إن قولنا رغم عامل تمثيل الصومال لانو كان لكن بهاشم يلبي حرقوا كفرية صومال لان وحرير الله ما لها دولة الفدرال سيداي مرور بابا الشيقان إن كسون عقنا هاي إن سقاسو هوسو وحود الله سيئو قاتال بلاتفورم لو سميي أي حساب عفكود السوق قليان أي وحود أنا قاتال لو سميي علاقات كلا إلا لا يظهر الله معه ولا وسيرة الفدرال كعيان تيكر الصومال لان ولا قوة غير الصومال لان ولا شيء دولة الفدرال كون شقية هدي حل بانيهين يهديهين مقرنسة شخصيات كلامه ما تيكرانه والقصوح إلى مركز تجار بنت لهير كاس ما جالسنا هدي بقى يكب حيصو مارت الفدرال كوحيان هنا وسيرة إيو حل بانه إيو أي كتشو جسد سفرها يسلموا إيمانين إنه وحي هاد مارتي حرير كسيتوس أجرته لكن تاريخ وحي نصاب مرتي تركي سنة وجود بي بنتلان عادة بيقول هيد إنه فدرال كان كم بحضه هذا رأي كنت شفته أيضا بلش شيءين مركل القصة النقضة مرور بنا مارتي فدرال كان الغلط قالوا هدي سراء هدي حرير كهجامية ماشة شوقة أي كون قن عويان سدوا وحوضه هدي كون قن عويان إن منطقنا أوامرته ده الفوليو لكن waxa la isweydiinay waxa ay tahay hadii Puntland ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jirto dawladda federaalka ee Soomaaliya iskaga baxday Somaliland hore ugu dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day maxay ku kala duwan yihiin runtii waxay ku kala duwan yihiin Puntland horta dawladda federaalka ay ka mid tahay waxan kan hadda dhacayna waxa weeye waa uu dagaalkii Xasan Sheikh Yadani wax daba socda waxay daba socotaa arrintan ra'iisul wasaaraha oo Puntland ayuu mar walba isasiisay oo aan xaqooda ka iman hadda beel ahaan aan dhinacaas ka imaanin taas ayaana keentay xataa inaan u prime minister ku weli tagin Puntland oo iyada lafteeda runtii arrin aan fiicnayna taas ayaa keentay in Puntland ay aragti aad iyo aad uga duwan maamul goboleedyada kale ay ka qaadatay halka maamul goboleedyada kale markii loo eego Puntland ay ka duwan yihiin oo ay maaragtay dawladda wada shaqeyn kala dhaxayso aaminsan yihiin in dawladda federaalka ka mid yihiin aaminsan yihiin inay ku gowracayaan laakiin waxyaabaha la isweydiinay waxa ay tahay Somaliland waxa ay tiri oo cadaysay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day maamulay samaysteen dawladda dhisteen waa u dhisan yahay caalamka si gooni ah ayaa loola shaqeeyaa waxyaabaha intooda ugu badan ilaa wax yar ma ooyaan inta kale si gooni ah dawladaha iyo arrimahooda ay wala shaqeeyaan marka Puntland hadii ay ku dhawaaqday sidii Somaliland si la mid ah in caalamku uu sidii Somaliland ula shaqeynayay oo waxyaabahooda goonida looga dhigay loo ogolaado maxaa diidaya horta caalamka horta Somaliland iyo Puntland isma barbardhigo kala duwan yihiin hay Somaliland dhowr iyo soddon sano gooni bay u taagnay waxayna taagan tahay annagu marnaba kama mid nihin waxa xamar lagu qooshay mar walba ay u taasay taagnaayeen Puntland waa ka duwan Puntland federaalka ka mid tahay federaalka mataqaana dastuurkiisa wax ka samaysteen رئيس وزراء كسر نقدين مدحوين كسر نقدين غير تودي كله يهين برلمان كا غير بالله نحوق لي كله لبضع عقل كله يهين وسير العرس وهذا جوه الرئي منطقة نقوم يمسى وسير كرمه قداي كلهيين مركا بنتلان وحده وعجل شغلين يهنددان إسكندريان إني دولة فدرالك كهنددان أو وحيابها قاس كهيجو دوريان أي كف الشدان عد كودا إن وحي دوريان عريك الغصي وحي دوريان عد كوين وحا قلبك أما متقنا كفر قلبات أما شبلان لسيو عد كوين أو كندا في عد أي دوريسا بنتلان قاس أيانا كنتي إني كهنددو كهندشبتو أما كل شغير منه أما وحي لبناك إسكندري. واضح. واضح. سكر هذه الله معناه وبلاك ميلي دولة الفدرالية والجب بنتلان مرة نوي بلاك ميل قريني سو أما صار دورنا هلا ييرو أما ماشي والوكرة. واضح هذا بدله وحي واضح. مرة كتار بدله وحي ونقطة دستور كمان أيوم إسكاليينه. لكن دستور كالصومالي أي حقوق جونية بلنا سينية صومال. والله حتى حقوق جورية الصينية حتى عندي حقوق ناس جورية وحوي والدور أنت أيد وكبه الرئيسي إن ما مول لقى نصه وحين أحد كذب مركي ما مول قبل هذا النصي إن بنتلان لفت هذا دستور كفدرالك الوسط دباليه وحي كلت وحي هرئة شري إلا ويس بدش حسابتي ويس بدش ما مول قبل هذا إنه ويس ما اسمه بنتلان بيهد مركز إن وتقانا للسؤال لوافجية دستور كفدرالك دستور كفدرالك أيوة كورية هالدبا وأنا أريد آدي هذا مهمك قلت لأن أنا واحد سلاي هاي لبا إسكو هالي بنيسو إني مارتي ترى هذا فدرالك كم منه غاب كفدرالك وني سي هاي واميرتي سي شروعني سي دستور كيسران تابن مايو سار ربع هذا اللي يلنا دستور قال تابن مايو قلت له وحي هاد واجبنا كوه إن ميسك وحلو قايم سنة يو هي ميسك دستور قال لوجا شقينا يو هي ميسك وح كستأون سومالي إن قايم تود كفن ديا قلت له قايم مهم ويا بركي فدرال كله بعدين مهم ويا بركي إن دور كده عيارته لكن سيدي المير هدي مربع عروته إيوه ويرادو هالك سكفرستو هواي والصومالية هالك جوتك كعوي تاسنا والصومالية أقل مرة ماها جودها با جارهان حتى وحنا البنتلان أقل من ماها. واتاي سيدوك له وحاي ترتا إن بدلان أيسو صارتي أمر إن أضيال نقن أو تاجري دولة فدرالك الصومالية إسلامركان كسور جيستي جوان كبدلان حريرك وجرت الدولة الصومالية إن لحرحري كوكلنا لبادي جوبي أو لدوني إن لحرو مركا تلاوض النوع عاسي أو كلاء محي موجنيسا وحي موجنيسا أنت هذا أنسو شيء موجنيسا وحي بدلان سوينيسا وح معناه ومعناه وينه وح معناوي معها بدلان وح الرباعين سدي قانقارك هنا قبطه وبلتك اللي ما جورت عين موجسه أي هرت عادي عدلو جنبها هي إن هدي ياش نقد كه فدرالك تاجر الوحي الحرينا ده كوا فدرالك وجود شراء هالسوق قبطان وهاحران كيما ذا هاحران والسير هذا إيوه هل دبعنا هذا إيوه وحنا هاحران ده مركا رنتي نقد كاسي معها نقد كتب شبرية مرحلة أي صوماليا ما تتاجتها هي جدوه بيش الله ربا إلا جيو وحاد يأذ وفق ويه مثل وحال ربا إن الدور وين كقارته جد الصعد كالدولة جاء لكن إن عقبتكم نقطه وقت است أو الدولة اللجوء مرنا يو ده ماشى ما قبته مرة أهم مرك إن مثل مرة ترى هذا أنه هو يدي فدرال كان هاي مرة يدو إسبارة ونقطه قاب جد الصعد كإسبارة ونقطه مثل waxaa la rabaa inay doorka ay ku leedahay dawladda federaal ay ka soo dhalaasho beesha timaado haddana waxaad maqlaysay shirka hadda beesha caalamka ay la yeesheen in layidhi ordaha soomaaliya aada ordaha waxay isku dayeen inay maaragtay sida soomaaliya oo kale wax gooni loogu siiyo laakiin waxaas way shaqayn kari waayeen taas ayaa keenta hadda in la yidhaahdo maaragtay wasiirada labada dhinac ee federaalka iyo kuwa mataqaanaa ma garanaysaa بنتلان أو بلادك وحوي وحيابها حتى عيبتها وحيتها وممكن أن دور الدماغ كوفي عنين إن مرتين وسير بنتلان كالصعدة أو فدرالكية أو تيجي ما دول لحد شوني وسير ما ملك بنتلان كم ذا مالية يكلقل حاجون يقابك وحلوصي وحاسو كلام حوية ووحاي اهد إن المرهر كنقولنا ووحاي اهد إن منطقانا أي هنك الدولة دولة أي نقلو وينات واتاي لكن مركي هوري واتاي لكن مركي هوري بولا وحا أي ديدنات إن وذا شقاين إن أحمرتو قولها والسير هذا فدرالكا إيو والسير هذا بولان هدا بولا وحا أي أقبل شي سيدا حقتو شيغيسو إن بودلاند وسيرادو أي صو صحيحان دقالها سوماليا للصينية قيبتها بودلاند إسلامركان بودلاند لغوريتشيو أو سيداسي دقالهان يو تاجردي هلي تشرين لدين عدولة فدرالك هي لغو كبي تشري مامور قبلاتي دا سيداسو كوهلان مركا بودلاند إن أي حريركي أجرت الدولة دي فدرالك هي سوماليا هادنا وسيرادي لا شقينا يان قليه وسيرادو أو أي صو صحيحة يان دقاليه maxaa lagu fasiri karaa waxa lagu fasiri karaa waa fashilka siyaasiga ee Puntland ku dhacay sanadahan dambe runtii fashil aad u weyn baa ku dhacay Puntland door hogaamineed ay dawladda federaalka ku lahayd geedi socodka ku lahayd waxay ahaayeen waxa la dhigi karaa injiinka waday ahayd ee mataqaanaa geedi socodka dawliga in Soomaaliya guud ahaan lagu soo dabaalo dawladnimadii in ciidamadii la isku wada daro وهل عيدنا قرار للسمايو إن مجرّيسا أمني قتلك للدجيو وأرجحسته وطنك لقى صاروا إن مجرّيسا لوب جدبه هبكي development يهرب مرنتا يمتقنا سو كمشطة إن لوب جدبه إن دستور كله هبايو لقدنا واحد لو عضين كره ندكي مارتي شعب تراكوب كودي للسمايو واحد باللابت كنت لا واحد باللوضة ويقول ريسبع إن متقارنا دور شقف يعود على السمايو إن أردت دور وقابلت كقارتيها لكن ماشى وهدس عندنا استاجي مال واحد تاي غير بنتلان عيب كوه صومالي نقول هادنا عيب يفضيحات كوه هو عالم كوه لو أركيو دت أن مرة اسمه الكرينين دت waxay rabaan iyo waxa ay diideen aan la kala garanaynin saciidani waxay ahayd dariiqa saxda ah waxay ahayd waxa uu diiday tabiiska la yimaado inuu yiraahdo waxa kan waa qaldan yihiin sababtaasi ku qaldan yihiin sidaana way ku habboon yihiin markaas waa loo garaabi lahaa waana la dhihi lahaa waxa uu sheegay waa ka saxsan yahay waxa ay mataqaanaa dawladda federaalka ay wado laakiin maanta wax loogu garaabo may habaysan مال علابو كان عرري وسجتجي ذكر ريفوت لأنه وحو استاتشي قام عن كوها بورين بس بكودي مناسب كود على الحين ومتقنا آدي أدوه وصيصة محمد واتهاي أن لو أنا وحاجرتي مدحوينها دولة فدرالك هاي الصومالية ورغد أصول صاري إن أو لوقفت وقتي أيكو كل ميان مدحضا مامل قبلادي ذا ففاين ديرا ذا يدو لقب بحين كلي أوح على صوت شاقي إن وشركة سباقضي أو دبلجة سو شركة دون حلقة لكل مدور إن محا فشليي إن وقبصوا مشركاسي. رنتي وهذا اللفر بدن أوكر دوام بقصوا بحي محمدو حقة إن جبلان ما يمانن واي مادن ملاحظي كلا صدق لما بالقبل هذا كلا واي مادن أدا واحد ليه هاي حروني وحبات شراء أختم شفاف ليه هاي هجابيه جبلان أحمد مدوبة تذكر قال وحيليه حقا عقبلابا جرا حقا جبلان لفتيدا وحلليه هاي مارتي عقد شيد باجرا لليه هاي ورن كاسون لكن ورن أوفيشال لماها وورن وصو أو أربعة قارنا أبسلايوي ورن أبسلايوي لكن حتى وحاب الغيا بابا ورن كلا إيشيجيان دولة فدرالك لفتي ضاعت كما هي الشركة عقد شيء بقى يقلبت حاجة كتيري لكن وحوبا الوقع عليه ليش وحوي تفرارق يسكس هريورك سياسية الصوماليات أما معارضها هذا أما ما ممكن بنتلان هذا أما وكلوا وحكي الدين دبها هذا وحي برناك الصور نجان عدادس فربضت حق إنترناشنال كأوجاء ماريا صوماليا وحد مقلي جي 7 markay hadda ay maadluud halkaan ku kulmayeen madaxda loo yaqaan kuwa ugu dhaqaalaha rool la dunida inkastoo wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa ay meesha ka maqnaayeen sida China iyo India wadamada runtii ka dhaqaalaha badan kuwa reer Yurub haddana Soomaaliya qoraalka waxa way ku jirtay waxba waxa weeye xoog baa looga hadlay waxa lagu dhiirigeliyo lagu boorinaay in Soomaaliya xilligii adbas uu dhamaaday Afrika ciidamada ajnabiga ah joogay inay Soomaalidu la wareegto xuquuq la wareegto abnigooda inay iyadu isdabbarto meesha caalamkuna ay taageerto laakiin haddaba caalamkii aragtidaas qaba markay arkaan qaabka ay u dhaqmayaan dadka hoggaanka u ah Soomaaliya runtii qaab waxa weeye la dhihi karo inay meel aad iyo aad u hooseysa ay waddanka geenayaan qaabka xataa dowladda federaalka waxaa laga rabaa haddii maaragtay qaabka ay wax u wadeen laga hor yimid oo maamul goboleedyadu qaarkood ay ka hor yimaadeen waajibaadku wuxuu ahaa loo joojin maayo inaan la dhihin laakiin in la dhigo dhulka la dhigo kubadda la wada cayaaro la yiraahdo okay barnaamijkan haddii ay maaragtay laga biyo diiday dhulkaan dhigaynaa aan ka wada xaajoodno la ogolaado in laga wada hadlo la wada fariisto ninkaan isaguna iyowda haye garowe iska fariisteen maaragtay Muqdisho كعقد ديدا يا مانو يمادبة ديدا. هذا سماشي وحي سادو قد لو قصر نويه بركي حلق الدور الشرع ومارتي يصير لهم مرحبا بينهم قابيها لو قصر نويه ما تشيرين. بركا ردي وحاوي عرفتنا إلا بدلو قاب كالله نقبيا إنه قاب حي هاي صور حنا الصومال إذا كم حريو وعالم كسيدة وعيناء الكيان ضد عن بالسيل لحين. dalkooda baaburan karin haddii duu walba haba inta deegaan yar har fariisto oo yiraahdo waxa samaha la isiyo ama waa iska tagaya cadi oo ama ku xunay ama ku ciiday waxaas waa wax shad iyo saddan sano oo badda halkaas dhigay waana waxa la rabo in laga gudbo oo maskaxiyad iyo aragti siyaasadeed oo bisil oo ay ka daacad tahay laakiin waxa la isweydiin injineer waxa la isweydiinay waxa ay tahay Soomaalida inta badan waxa la isku qasaa qaladku meesha uu ka jiro iyadoo la kala taageerayo hogaamiyaasha markaas jira eedamu waxaan saari karnaa oo la dhigi karaa eedu waxa iska leh madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mise madaxda maamul goboleedyada eedu way wada leeyihiin kala soocid sababta aan saas u leeyahay waxay tahay maxamed dadkan dad mas'uuliyiin way waxa loo baahan yahay in qaabka dalkan la rabo in loo dejiyo siyaasiyan loo dejiyo horumarna uu hiigsado amnigiisana mataqaana loo sugo xuduudahana la soo xirto oo dalku uu noqdo dal xuduudiisa ka mas'uula dee horta beel walba haba ay leedahay wax gooriyaa rabaa dee ku shaqayn mayso horta marka ugu horreysa waa inay ka wada go'an tahay giddigoodba madaxweynuhu federaalka asagu waxa la yiraahdo madax meel ka sarreeyo la salaaxay waa madaxii ugu sarreeyay waxa laga rabaa siyaasad furfuran oo dabacsan oo aragti iyo aqal ku fadhisa oo la aqbali karo cid walba hore aqbali karto inuu la yimaado waxa uu la yimid laakiin haddii muran ka yimaado waxa rabaa inuu murankaas نظيفة أو أي كتشة البحنبة هي بسيل السياسات هي دل شعيل هي وطنية اللي حليو لكن إنه مرتب مدحوينها فدرالكم مرنا بقى سوكم حناغا كرا سيقا مسؤولية دكم عيسى واتا waxaa jirta sidoo kale maalmihii la soo dhaafay muran aad u xoogan ayaa waxa uu ka jiray dhul layiri waxa loo diyaarinayaa dabdamiska ciidamada dabdamiska oo kuwaas oo boolisku ay sheegayeen in dadkii deganaa laga bixinayo arintaasi waxa ay abuurtay in dadka magaalada Muqdisho ay soo weyn qaarkood uga soo horjeestaan tilaabada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in dabdamiskii lagu wareejiyo ciidamada oo halkaas lagu diyaariyo maxay tahay sababta keeni karta in dad shacab ah ay diidaan in ay ka baxaan dhulkii dawladda oo xilligan dawladda ay sheegayso inay u baahan tahay horta waa su'aal aad iyo aad u adag سؤالنا دور قضبة ويتابريس دور لنا كأن هو اللب هي. أنت الدولة الفدرال كا يد أميرها الدولة دي تنقد تشتكوري وحي كسح هذين. السحب صميم وله دجاجنا دولته أي لهان شتى حتى السعي دقيه ضد الشعب داوي اللي جيه له. الشرع اللي قصوا صاروا أيده اللي تحجرنا يدد كنت قلفت هذا بيلته إلا بيليه وحياه برنامج تحرقه أو نار وحلا قصة بيه ستة ترتيبا ضد الله جرره هذا محل جرره يا وإلا جرره أنت أي دولة أباهنتها هدي ميران أي دولة أباهنين إذا شعب على جرره ده تسوى غلط تاس عالم كله بلغ ما أقول وحوي هيدا عالم ما أقول ده ميل كنول وجري يهوي أي وطهاي اللي را تقفيدنا قلت بحر اللي را والله ما أقوله ما شرع الضرر بلك دولته وحي مسؤول كتهاي شعب نقول كره دولته هدا إليه ده هاي دولته وين وقت الشعب ودولته إليه بدك الشعب كاي محمد ودولته إليه سفيعة بلك دولته وين كرامة يو هدي إلى هذا كذا إليه هاي الحرمة شعبك وأقوي بالكلياش الدولة وين الدورتها لكن وحبان معي وكعدوك واحد كان بقول شيء يا مثلا شعبكم أي دجال سودي الجروبين إلى ذلك كلا يدكون قصار وسكين علينا حتى كهر بعد نطلق قصار نطلق كعية نلقى إيربورة كسر واحد حصلنا أفر قف بأخذ التمال تتكلم بربرنا ماشي لقى بربرنا dadkaas deegaan la ma siin meel ay ku noolaadaan la ma siin si sharci darra oo xaq darra ayaa meesha looga saar meeshii hadaba dawladu ma qaadane dad ganacsataa baa laga iibi waxa dadna waxa weeye waa dhaqaale doon iyo ganacsata lacag la ordaysa iyo war meesha waa faras magaale aan anagu dhisano dadkan halkaa kiciyo weeye maaha baahin dawladeed dadkii looga saaray meeshii maaha waa ta soo baxday hadda marka dhulkan dawladdii ayaa dadka ka saaraysa marka shacaba laga saaraya ganacsatada lagu wareejinaya miya hadalku waa noocaas xaqiiqadu dhabtaa waxay tahay rag ganacsataa ayaa doonaya dhulkan inay dhistaan oo ganacsi ka dhigtaan marka maxay tahay sababta marka dawladda ay u doonayso in shacabna laga saaro ganacsatada lagu wareejiyo maxamed horta dhulkan dhul ballaaran weeye boqolaal qoys baana degan boqolaalka qoys in la yidhaahdo hal laba boos oo dabdabis ay leedahay daraaddooda looga saaraya dee sax ma aha dhulku dhul aad iyo aad u ballaaran weeye dabdabiskuna waxay ku leeyihiin وهل اسمه واحد يقول لي ماشي حتى واحد ليك انا وانت قويس ماشي دبدبس كدقن انت اسوبا لغا بخير دد كلا اسك دقنادا ميشودي انت اسن بيله كلا لو كلا بيلهي لكن شروع العالم صار هربا ويروا كم ممنوع قف بيل كله يا شعبه دد شعب بيل كله لي ان تل يراهدا ماشي تن بلهيده بدنا كلا دغو isaga oo aan meel kale wax loogu bedelaynin caalamku waa ka muddo waxaas wax shaqeeyana maaha dhaqanka noocaas waa tahay arrimaha la xiriira dhulka iyo isqabqabsiga waa tahay arrimaha la xiriira dhulka iyo isqabqabsigooda xilligii hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa ay taagneed dhul badan oo hadda kii hore ah xustay oo airport-ka uu kamid yahay ayaa dadka laga saaray oo ganacsato lagu wareejiyay oo dad xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo dawladda ah qaarkood xataa guryo ay ka dhisteen oo ay degan yihiin hadda halkaas oo markii hore dad barakacyaal ah ay deganaayeen oo laga raray sida warbaahinta dhowr mar laga sheegay sidoo kale dhulal kale oo noocaas oo kale ah ayaa jiray waxaa kaloo jirtay in dhul badan oo dhulkii dawladda ah dawladdu ay soo saartay inaan loo baahnayn oo dad ganacsato iyo dad shacab ah dad ay degeen oo laga iibiyay marka iyadoo dhul dawladii ay bixinayso oo la leeyahay dhulkan dawladdu uma baahna in dhul kale dawladii hadana ay dadka uga saarto waa loo baahan yahay siday noqonaysaa waxay noqonaysaa runtii meeshaas ka muuqda in dawladda Xasan Sheekh haday halatii hore iyo haday tahay tabba ay xiriir fiican u leeyahay dadka ganacsatada waxay tusaysaa in maartay meesho dawladdu aysan dawladda shacabka ahayn dawladda ganacsatada tahay in maartay ganacsatada xiriirka la leeyahay se waxa ka muhiimsan ta shacabka ka muhiimsan waxayna ila tahay runtii dawladda arrimahaas inay ka fiirsato ayaa loo baahan yahay in bataqaana waxa loo baahan yahay dadka shacabka laga hormariyo wax walba badqabkooda deegaankooda noloshooda awalba dadka noloshii la daara dhacayeen oo qowtul yoonkii baan helistiisu ay aad u adag tahay oo sida magaalada Muqdisho kaaga sheekay ma ay waad aragtay sida dadku ay maartay wax ku habeen waxaan la haysaa dadka ma jiraan dadku dad aad iyo aad faqru daashaday weeye iyo wax la'aan iyo shaqo la'aan dhaliyadu waa wada mataqaanaa kan bajaaj wada ugu fiican oo dhinool ah laakiin intaas oo boqolaal kun ah oo malaayiin gaaray Muqdishona hadda dadkii tiradii bay ka bateen dadka Muqdisho maantay 4 milyan waa ka badan dadka ku nool ciidaas bay ka bateen dadkii hadda Muqdisho tagto meel kasta meel aad martay heli maysid dadka magaaladaas dhooban haddaad aragto marka waxay ahayd dawladdu inay samayso fursado abuurto dadka noloshooda lagu hagaajinayo ee aanay abuurin fursado ganacsatada laakiin xilli walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado muranka dhulka iyo isqabqabsigu waa soo noqdaa maxaa u sababa وتقول شيء جالس ما يوم حرير في علم لا يهيا بوقته وحكروا بوقته أنت ماشي نقال لك راديو وحوي الواحد أجانس وضمكوا إذا بدأ مشار بيوباهين راشد بيوباهين نقال ما صعدة نقال كنا قالوا بيوباهين وأدري بكرام إذا هو إنه مارت يراهدو ماشي مقالة بوش نقال على قصة لكن بدأ كانوا أنا نقول إسلامي وبهيب الرواينا تابتو een horta dhulka dadku dawladdu ay leedahay Muqdisho kaliya ma aha waddanku dhan baa wuxuu lahaa dhul fara badan oo ay dawladdu leedahay maantayna hal meel oo dawlad u bannaan ama ay leedahay ma jirto meeshaan doonta tag wixii dalkii Soomaaliya ahaa xilligii dawladdu ay jirtay wixii ay dawladdu lahayd waa lagu soo kala baxay Muqdisho وما بيرال الله في رسالة لنا تتبع الدجاجيو وين تتكلم عن رأيه تتبرك عياله أيقوم إنترنال ديسبليسر وما تغنى ودك بريزة كبرك عيا ما تغنى لبرت المعاملات صلوا بعض الشيء كصاحرته لكن أدا تكتك اسمايو أدا تكتو باي بقول أدا تكتو دي له إنك اللي هي قبل هذا بحق بدو بطلان سوماليلاند waxaas hore loogu soo kala baxay waa hore waa sheekadoodu ma taagna mana soo noqonayso waa wixii la gadan karna waa la gatay wixii la deeg karna waa la degaamaystay marka in dadka reer Muqdisho u dhibaato gaar ah ay dulsha ka saaran tahay ayay muujinaysaa in maartay madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa ay mar walba murankaasa waa isku dayeen dawladda ka horeysay farmaajo isku dayeen xataa laakiin waa suurtoobi kara weyse oo waxaa la damcay anigu Muqdisho jooga markii oo duwaynaha laga raro dadka la yiri oo ciidamo lagu fasaxay xataa xabad la hor yimido waxba lagu kala qato qof baa ku dhimatay waxba lagu kala qaadi waayay waa la iska dhaafay waxa leeyahay arabahan yaana ku taataaba dhul badan oo dawladdu hore ay lahayd oo la degayaha jira oo dad saraakiil sare madaxda laakiin waa tahay laakiin xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ganacsato wax lagu wareejinayay oo la arkay oo la leeyahay dhulka shacabka laga kiciyay ganacsatada lagu wareejiyay ma jirin marka kali waxay ahayd dhul la doonayo in dawladdu ay la wareegto oo sidaas dawladdu ay kula wareegto taasi oo waliba iyaduna dhicin waa la dhihi karaa waa taas waa la dhihi karaa laakiin waxaad ogaanaysaa kullee dad deegaan ah oo hadda waaba la sharciyeeyay inta badan dad deegaan ah oo degan in la yiraahdo meeshaan xero ciidan bay ahaan jirtay haddana xero ciidan baa dib looga dhigaya ka qaxa horta aqligaas oo aqli suuban baba ahaba waxa weeye ciidanka magaalada la soo dejiyeena ma aha xariyo cusub bay samaysan karaan dawladdu dulka oo dhan bay ka masuul tahay dul cusub bay xareysan kartaa dawladdu midda qodobka labaad oo raba inaan daawadayaasheeda la wadaagana waxa weeye magaaladii farasmagaalihii magaaladii muqdisho ahaan jiray ee sheegaani iyo habarweyne iyo haddii ilaahay idinkeeda leeyahay boondheera iyo war dhulkii dawladdu ay lahaan jirtay ayaaba bannaan oo aan wax dhisanaya iyo dawlad hagaagsanaysa aysan jirin horta bal kuwa aan la deganayn ee qalfoofta ah soo dhista oo soo hagaajiya haddaad dhaqaalo u haysataan kadibna waxaad tiraa meelanse laakiin bahashaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ah maaragtay ganacsatada in laga iibiyo dhulka dhulkii dawladda ta shacab laga kiciyo arrintaas oo arrin qaldan weeye arrin u baahan dib loogu noqdo weeye ugu yaraanna waxaa la samayn karaa dadka shacabka deegaamo kale ayaa inta loo cabbiraa la siin karaa dhulay leeyihin looga dhigi karaa waa tahay injineer axmed warsame abdidoon aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijka bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha khilaafaadka ah ee ka dhex jira dhinaca Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isqabqabsiga dhinaca dhulka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira inta ayaan ku soo gabagabaynayna barnaamijka waxaa la socodsiinay aniga Maxamed Salaado waxa falaqaynayay oqadka escape-ka si toos ugu jira injineer axmed warsame abdidoon inta barnaamijkan barnaamij xogul mid doono sida iyo nabadgelyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh